soo dhawaada Soomaali weyn meel walba adduunyada daafaheeda ka joogtaan. soo dhawaada Soomaali weyn meel walba adduunyada daafaheeda ka joogtaan. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii midnimo qaro, waa midnimadiinni, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa barnaamijka ila qaadanaya may mataanteyda, may walaasheyda. Soo dhawo walaasheyda, dhammaantiin ba aad baadi salaamayaal, inta dhegeystayaasha ah ee niciimo midnimo qaran dhammaantiin baad baadi salaamaya. Dibriha waa la iswaayey, laakiin haddeer waa la joogaa maasha allah. Walaashay baan ishelnay, aad baan nicimay ku salaamaya xabiibtii. Sidoo kale may qalbideyda, may sisterteyda aad iyo aad ayaan kugu faraxsanahay, waan kugu faanaa dowladeena inoogu tuur. وعليكم السلام سوداء سومال وينر من
aad baan ku salaamayaa naciimo. Horta soomaaliyey aniga iyo naciimo waxa isukaaya keenay ma aha qabiil, ma aha qaraabo, ma aha tol kale, ma aha xidid. Waxa isukaaya horta ma nala maqlaya. Marka hore haddaadna maqlaysaa fadlan ha noo soo qora. Waxa isukaaya keenay waa soomaalinimo, walaaltinimo iyo jacayl. Wadankayaga bay iyana wadankayada jecesha annakaygan jeclaa. Isku wadan baanu leenahay, isku calan baanu leenahay, isku af baanu nahay, isku waxaanu nahay midab iskul wax walbaanu nahay. Taasaana midaysa isugu kaaya keentay. Waxaad ogaataan anigu run baan idiin sheegayaay kuwa ila dhashay waxaan aaminsana inay midnimo qaran iiga sokayso. Sababta waxa weeye dee iyaga igu mabdaa, igu fikir ah, igu aqoon ah, igu yacni meeshaan wax u wado bay igula wadaan. Waxaa macquula aniga walaalahayga ila dhashay inaysan u fekeraynin sidaan anagiyo naciimo u fekerayno. Taasaa iiga dhaweynaysaa inay naciimo iga soo dhawaato cid walba oo Soomaaliyeed, sababtoo isku mowqif baanu wadanaa. Waxaad ogaataa bahasha qabyaaladda la yidhaahday horta ina kala dulleysay. Haddaanu sidaa aanu anagu maanta midnimo qaran aanu banaanka isaga dhignay oo kale aad isaga dhigi lahaydeen oo walaaltinimo iyo wanaag iyo jacayl iyo soomaalinimo aan isku jeclaan lahayn, wax allaale iyo horta wax inaga xumaan lahaa ma jiri lahayn. Sida aanu maanta anagu labadayadaasi isu jecelnahay ee walaalaha u nahay, ee aanu meel isula soo wada gelayno, ee walaalaha u leh isaga warhayno, iyaynu dhammaanteen oo dhan horta walaal kula ahaan lahayn. Laakiin bahasha ina kala xumisa. Maanta haddaan odhan la anigu wana reer hebel baan ahay, iyaduna naciimo waa reer hebel, waxba isumanihin waa kana. Dee meel iskumanan imaadneen oo maanta walaalamaanaan ahaadneen soomaaliyeed, runbeen isu sheeginay. Haddana waxaad ogaateen walaaltinimada iyo soomaalinimadu inay ka sokayso qabyaalad iyo qabiil. War horta runbeen isu sheeginay intaan la gaadhininba xornimo iyo adduunkana inaan qaadanin miyaynan soomaali ahayn. Gobollo gobolladan iyo maamuladan iyo niicdan aynu la wareegaynaaba shalay miyayna inoo imaanin. Horta 88 ka horba miyaynu naqaanay sadu dad wada degeen oo walaal ah oo isjecel oo meel wax ku wada cunay ku wada cabba maynaan ahayn. Maantana inaynu ahaano, inaynu maantana noqonno qabiil waliba gooni ula maamulkiisa u waxays ila rubens waxay midnimo qara, waxay caydaa qabiilka midnimo qara. War annagu horta qabiil ma cayno, qof waliba qabiil buu ka soo jeedaa. Intayada isu timaadnay mid waliba qabiilka soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, midna midka kale ku qabiil maaha. Haddana waxaanu ka midaysannahay in madda ayagu ka siman yahay soomaalinimada iyo wax soomaaliya la dhaho iyo calan buluuga. Ma aaminsanin maamul goboleed. Anagu waa sax maamul goboleed waanu ku hadalnaa, waanu eedaynaa, waxa uu sheegayana waanu keenaa. Maadaama na dhaho qabiil bay caayaan, anagu qabiil reer hebel ma cayno, ee maamul baanu cayna. Maamulka aanu caayayno maamulka shacabkiisa ma cayno. Madaxda hogaaminaysa oo ummaddii god ku riday oo ummaddii kala tafaraaruqday oo ummaddii midba geeskeysay unbaanu ka hadalnaa anagu taasaan cayna. Haddaanu ka hadalno waa waajib annagana saaran, maadaama ilaahay annaga xaqi uuna tusay soomaaliya inaanu idinkana idin la qaybsano xaqa aanu idin tusno walaal waa waajib annagana saaran weeye oo ilaahay subxaana wa tacaala na saaray. Sheikhu diintu iskamaysan socon. Nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo keenay diinta ilaahay naxariis nabagelyo korkiisa ha ahaato. Haddii uu inoo keenay wuu dhinta. Hadduu dhintay, haddii la yidhaahdo ka waran diinta Nabi maxamed ba raacday, qof waliba dantiisa iska qabsado. Soo ilaahay haddana sheekhiyadii iyo inta cilmiga iyo diinta balaatay ma uusan saaran waajibka kama odhan in iyaguna sii gudbiyeen oo ummadda sii tusan, ummadda xaqa u tusan, ummadda indhaha kala furaan. Annagana saasoo kale waajibku noo saaran yahay in aanu haddaanu xaqa garanno ummadda soomaaliyeedna xaqa la qaybsano. Maamul goboleedyadan waad wada garanaysaan oo dhammaantan wanu wada ognahay oo calanka buluuga mooyaan inta kale calan
أدونك كمان دعوه مرايكن وسوقه يعني قاردها ولما ما كلك لقبي الله والله كلك قيبي أدونك صدح قاردات بكتشري خالصنا تبهلاش اللي يرد صدح ذا قاردات أذبن عبد الناصر ولا لقو سلام يا سردو صدح صدوا ذا قاردات أدونك مرايكن لب وذاك الجبل أمريكا خالصنا تقولي هذا الله بكتها وساود أمريكا ينورد أمريكا ومركز تضبطي قاردات لا يسوق يعني سد على صوت النورد أمريكا أو هالقاردة أو أفريقيا كلها أيها وحيلة كنتم قبل كنتم كا قبل هل مدحوين إيه هل رئيس وزير إيه هل محا قول البرلمان بيلاد هل على نواليهين سوماليا أو إيست أفريقيا كتالا أو جوز أفريقيا كتالا أو أنا كونسنت هينو أفريقيا كل حتالو ودن آ باو حيلة هي سدد مدحوين iyo sideed haday san ka badnay dhinacaysa haday ka badan tahay sideed ama sagaal madaxweyne iyo sagaal calan iyo intero qabiil ah oo da qabiiladiina hadana qabiil buu ahaay laga dhigay jinsiyado qoomiyado la isu kale laga dhigay federal bal ino kana inaan qaadiba kareynin ba waxa la yiri waa kala qoomiyado oo la isu keenay waa qabiil baynun hay oga waatay cid waliba qabiil weelaadahay maanta maraykan oo inta la eeg oo adduunka midiin waliba ay taalo oo qoomiyad waliba ay joogto oo kalar walba adduunka dad kale yahay joogan ba hal waxay kale yihiin calan iyo hal magac la yiraahdo ee maraykan iyo hal wax la yiraahdo ee madaxweyne iyo hal raisul wasaare inaga oo geeska afrika ku nool oo soomaaliya maxaa inoo sameeyay sideedan madaxweyne soomaali madaxweyne uma aheer mid walba qabiilkiisa madaxweyne u yahay marka soo minna maqaran ba qabiil caayida minna maqar war anagu xaashe afka iyagu qabiil maqabto walaal anaga qabiilka soo jeedna ninna qabiilka sama caayeen oo ma ilaahadan qabiilkaygu sidaas u yahay ilaa hadoo qabiilkeena wanaagsanaa lahay lama caayseen anaga qabiil ma ayno laakin siyaasigana kala dilaayo oo 12 calano kala sameeyay haddoo xataa Soomaali nabadeeda iyo wanaageeda uu ka talinayo xataa maan caayseen waa xalooshis u shaqeysta waxaan ayno waa ninka hormarka umada Soomaaliyeed diidan oo xalooshisa kaliya u shaqeysto ilmihiisa aan Soomaali joogin dabcan ayaan ayna haday ay maamuladu wanaagsan yihiin ee hormarka ka shaqeynayaan maana caayseen maana aflagaadeysan qof walbana qabiil ayuu ka soo jeeda qof oo macna la'aan qabiilkiisa in loo caayo diyaar u ah malaha laakiin qabiilkayga ninka hogaamiya hadduu qaldan yahay waxaan heer midnimo qaran u soo taaganahay inaan wuxuu yahay aan ku sheegno aad iyo aad marka bahaashan la yiraahdo maamul goboleedku haddaan maamul goboleed wax ka sheegno wax loo yiri qabiil baad wax ka sheegteen taasi waxay ku tusaysaa dad maamul goboleed kunu qabiil yahay calan kanad wada tahay inuu qabiil yahay madaxweynahan inuu qabiil yahay soomaali madaxweyne uma aha adduunku maraykanku konton gobol bulay konton ka gobol ee kasta gifenaa jooga gudoomiye gobol baa jooga iyaguna waa gudoomiye gobol garan ma in anagu goolaynu madaxweyne u bixinay ma wadan baa wuxuu yeeshay sideed madaxweyne waxaan la yaabaa madaxweynuhu markuu gobol tago yiraahdo madaxweynaha sharafta la isoo dhaweeyay kii gobolku noo yiraahdo madaxweynuhu baa martan yaa madaxweynuhu horta dalka wadee ma madaxweynaynu doortnay oo dalka madaxweynaha dalka waa yaabaa wallahi billahi waxa yiri marka qofka waalana qosla baa ka miirka qabaana qosla sideedan madaxweynaha madaxweynuhu yihiin dalka yaa madaxweyna ka ah yaa raisul wasaare ka ah iminka hadduu farmaajo khalad sameeyo ama uu ninka la yiraahdo khayr khalad sameeyo waa la wada qaylinayaa madaxweynihii dalka khalad sameeyay raisul wasaar oo goormi madaxweyne farmaajo ku aha madaxweyne goorma khayr raisul wasaar ku aha saudiga madaxweyne qabiilkan qabiil uu ku aha madaxweyne goorma soomaalinimadan iyo howlahana soo gasheen aynu meel isla dhigno ilmaada rayaal soomaalinimada ayaa waxay aad uga muhiimsan tahay qabiilka qabiyaal 72 sano aynu kala qubnay soomaaliyeey 72 sano aynu gobol kala sameysanay 72 sano aynu mid waliba calan gaarsiitay maxaanu ku qabanay ma ku xalna ma ka gaarnay adduunku ma inoo yaqaanay reer hebel oo maamul goboleed iyo sameysan ma la inooga yaqaan cid ina taqaana miyaad garanaysaan waa may innagu unbaa naqaana maanta haddaad caalamka tagto aad tiraahdo ee waxaan ahay somaliland from buntland from maxaa la odhan jiray jubbaland galmudug cid kuu garan mayso waxa gabaa la odhanayaa
Somalia kay imka tirado wal ogran iyo qof Soomaali baata maanta heer waxaan marayna intaynu dafirna ethnicity-geena iyo dalashadeena iyo Soomaalnimadeena aynu sheegano goboladeena iyo raahno gobol hebel baro kanim yaa ku yaq waan ka maanta maraykan intu ka tago Soomaaliya taga yiraahdo oo haya kay oo qof aan waligi oo haya maqal oo haya xagga ku taala caalam kaga taala soo inuu yiraahdo ma aha American baro America kay ka warradu yiraahdo ma yeey waxaan ka imaaday ee Minnesota ka imaada yaa ku yaqaanadii مرايكن يوزغو ودو ولا لمعان وكاد حكر سوري ماي وات وات مرايكن ما انت قوان وكسو قاتي ودن قار او كسو قاتي روشك ما انت مرايكن قوان بكو تاغنية ما انت او هاي يستاذ هو انت يتراها ده روش انت او تكتو حكا بصو سحي حكرت حك دي حكا يشوكتها يهي تهاي بهرتو هاي يستاذ يهي لو اقوسي يهي تهاي بهرتا مرايكم باي هوستي معطا مرايكم با با لاغا تليا مدحوينيي با ودنكا جوغا ساي سو ساري ودنكا جوغا ان دا اديغيبا انتي كو تاغتو روشكا اوغو تاي كارتا يو صحيي كغا سو قادان كارتا انغا نيمان كان دكدي هيني ودا ايبسدي توغادان مانتا عربتي ادونكا قد وليبا اسكو سو باعسين اوغنهي ان دا اديغيبا انتي اوغو تاغتو نيمانكا مامول غوبلاديد انو جوغا اي غودومياياش غوبلادو مدحوينتا اسكا ديغال ان دا اديغيبا انتي اوغو تاغان waddan kale kaga soo saxay kaga soo qaataan oo badahena ay ku galaan wax la yiri baash la yiraahdo in toqonta la yiri usha la yiri marna ku dhufo la yiraahdo marna ku aqdhuf marna ku aqdhuf marna ku dhufo wala inagu soo dhiftay wala inagu soo dhiftay miyeynaan fahmin bohorta baasha la inagu wadeen maada riyalo miyeynaan ba ka toosay 72 sano baynu sulceynay qabiil way soo dilnay maxal qabiil intan ka soo tagnay baynu beel hoose isu dilnay intee no kasi tagnaynaa reer saddex kala tirsada adeer yaa isasi qabyaalado iyo isasi dilay maxaan ku helnaa wax allaale iyo wax inoo soo kordhay ma jirtaa maanta haddana qaran lahaan lahayn dawladnimo aanu lahaan lahayn aanu dal jira ahaan lahayn oo leen aqoonsan yacni dal aqoonsan yahay oo jira oo Soomaali ah oo isku duuban aanu ahaan lahayn inta badaha inooga dhimatay inaga dhiman lahayn inta macluush inooga dhimatay inaga dhiman lahayn inta qorigu inaga dhiman diin inaga dhiman lahayn intaas imika ma noos inta hadeen isu sii dilno wali oo sii wadan oo intan joogtan aan ku sii darno ma ina soo noqonaysa balintii dhimaad maanta adduunku day arabi maanta ninka la yiraahdo ee maanta doonaya dakeed aheyn iyo adduunkeen inta wada qaato ee la yiraahdo imaaraadku heer wuxuu maraya maanta oo 2017 inuu soo saaro taksiyada duule lagu duulaba aan caalamka laga soo saarin ka ugu horeeyo soo saaro inuu noqday saddex sano kadib wuxuu hirgelinaya booliska mashiinada ay robotka inuu soo saaro inaguna maxaynu bal inaynu arxada ka jabnay Soomaaliya inaynu liidano inaynu baanay hoognay inaguna waxaynu ku fikirnaa sanadka soo socda tuulo heblaayo weynaynu noo ka talna dheer hebel ka saarna waa tuulada shacabku isla deganaa waa tuulada nuciima dhanka ka dagan anaa dhanka ka daganaayo isu wareegisnay milixda iyo soo kala qaadan tirnay dabka soo kala qaadan tirnay ba waxa la doonayaa in la kala qabto oo nala tashado la yiraahdo ma ee waa la kala bal adiguna dhanka tali dad qabiil ba ka qaadan weydo qabiil ba ku wado bal dhanka qabiilkaagu degan yahay u talana dhanka qabiilkaagu ma garanaysaa degayaa u talinaya ma jirto waa la inagu dul ciyaaraya magac waxa la iyo shaar waxa la ino sitaa qabiil ah ayn inaguna garan laanahay fahmay bal laanahay la indha qofka bil aadanka qalbigu wax ka gartaa qalbigu haduu yacni ku dhixilaysto fiyuhu meesha isugu tagaan maqal ma jiraan maqalkeena ma maqashaan horta Soomaali weyn maqalkeena ma maqashaan si fiican ma noo maqashaan walaashay xamda codkeeda ma maqashaan I hope inaan iska daldal ma inay maqlayo erashigaan iska dabcan codkaadi aanan laciif ila noqday marka in waxaan rajaynayaa in la maqlayo ha wayna maqlaan marka waxa weeye ilma adeer riyalo Soomaaliyey nimankan doonaya in ina kala qoqoban qabiil bedoonaya in meel galiyeen qabiil bedoonaya in aan gaar u sameeyo qabiil bedoonaya inaga la isku keen arax jabinaya Soomaaliyey maanta galkacayo waad arkaysaa shacabku ayaanti dhaweyd wuu soo dhaafay sida isu rabeen siday nabadda u qaadanayeen siday dhamaantood macluuma cad u wada sateen oo waa israbna lahaayeen laakiin ninka siyaasiga miyuu taa arkaa shacabba islaayay shacabba war soo kor shacabkii israba ma aha damiirka alle ka qaadiyay shacabku kan isdoonayay
إدمان تضرب ولا على هاي سكول كيسلو ولا تجا يي ميل والبس كان على هاي سلر دكان يي سلر دكان ميان وهاين كان ميان وهاين نبدا دونا يعلن كعداء كاشتين نبدا فرادنا يكيك كي كلو قلي ميان وهاين ميان نان إنه قرنا ينن إنه نن كان سياسي جاه يسوق دن إنه قوته نن كان سياسي جاه إيه ما أنت أقانت له إيه أقانت وسكو صابرت هاي دد عشورتي أقانت كو صابرت هاي ما أنت مشي هركي سودد عشورتي سي هاي ee haddana doonaya inaga inuu nabadnaanta ina dhigo oo yiraahdo reer hebel baad oo kugu amay reer hebel oo reer hebel iska eeg wal anigu goormaa qabiil Soomaali goormay waxay ku sameeyeen bal anigu xamdi aan iska soo qaaday qabiil Soomaali goormay waxay ku sameeyeen aabahay qabiil Madlin anaga qabiil Madlin awooga qabiil Madlin walaalkay qabiil wax ma yeelin walaashay qabiil ma kufsa qabiil waxba igu ma sameeyeen xalaal banaa kaasan ka teeganahay qabiilkayga wax loo geystay taa qabiilkayga qabiil wax ma geysana siyaasi baa wax u geystay shaqad kan ninka leenayo ka qabiilkayga siyaasiga oo ah iyo waxa ka dhaxaysta qabiilka ka siyaasiga oo ah laakiin aniga iyo markaan isunimaadno wiilka reer hebel ama gabadha reer hebel soo naga wax wada cunayna ma aha aniga naciim soo naga meesha isku jirnay isla wada hadlayna goormaan isla leena xagaana isugu nimi aqligii iyo damiirkii iyo aqoontii iyo maskaxdii Soomaaliya xagay aadi maxay u shaqayn laadahay goormaan isunimi aniga iyo anagu qoyba ka soo jeeda iyo waxa ka soo jeeda koonfur isuma gali kartaan baana lagu yiri xagaan isugu nimso anagan ma hadar wada hadlayna goormaan islayna goormaan atama anaka isku dhaqanka isku diinta isku afka isku diirka ah oo abii isid iska dhalno eedo ayeeyo abti isku wada nahay hadii liiraha hargeysa shacabkeedi muqdisho ma tagi karaan muqdisho shacabkeedi hargeysa ma tagi karaan hadii liiri soo ayaan daran ugu soo hadsatay Soomaaliya ka dhacda caalamka aniga iyo naciiban caalamka intay ka dhacdaa aniga iyo naciiba maxaan isku haysaa aniguna ugu qoyba ka imay iyaduna koonfur bay ka maxaan isku haysanay mika waa nothing aye Soomaalini maan isku baranay Soomaali baan u nahay iska badaa iyada qaar aanan iyada waaba isla qaanay aanan is aqoonin maanta haddaan wax u baahanahay oo wax doonayo walaal waxaan san u baahanahay halkaan ba taqaan isagan qabiil qofkaasi weydiin isagan xagaas ka timi weydiin isagan Soomaali xagaas ka soo jeeday weydiin buu i caawinayaa wixii i siinayaan haddaan waddanka xataa haddaan u sheegan u leedahay qabiilka reer hebel baaraha usay ila laa qabil ka sanow qabil ka yaga adduunka isugu naciib wali waxaan soo socodna waa asaas shakisna waa asaas qosleena bela wixii ka dhacday wadanka markaan ku laabano isuma gali kartaan isla ma hadli kartaan isma eegi kartaan maya sidana isku war ilaahay miyaan laga horta inaga abalay inagu dul ciyaaray inagan dhalinyarada ah ee shacabka ah xaqee damirkan iyo aqal bal nacasnimada ina haysa Soomaaliye mid yaro hooyadii kimista ku dubto magalo ama burco ku dubto ama buu hooyo ku dubto ama hargeysa ku dubto ama lascays ku dubto ama muqdisho ku dubto ama kismaay ku dubto ama yaan yar meel ku gadeysa oo iyaduba teed la yaaban oo doonaysa inay iskuul ka bixiso oo doonaysa inay mucaamad ka bixiso oo doonaysa inay wax walba ka bixiso oo aan waxba uusan awoodin maanta oo macquul waxa ninkeedii dagaalkaas ka iyo lagu dilay caruurta agoonka ah agoonta haysata doonaysa inay koriso baxayo waanimo isagii hooyadii sidii caayi hooga ku soo korisay baa wuxuu taagay reer hebel baa maayo waxaan nagu sameeyay annagu haddaan reer hebelna war hooyadaabaaba silcayso oo yaanyo banaanka ku gadayse iyada miyaadan ka naxaynin iyada miyaadan doonaynin nabad inay hesho walaashaa berri cadaalad hadday dhibaato ku dhacdo cadaaladii heli lahayd miyaadan doonayn ku fikirayn berri miyaadan shabinin hooyada inay ka baxdo ilaa jannada wax la yiri hooyada lugaheeda ku jirtay inay ka baxdo ciilka iyo hoogan iyo sidacan oo aad guri u kureyso oo aad ka bixin karto oo aad guri u iibin karto oo aad mushaharkeeda iyo wax walba iyada ku baxay aad awood karto dhabarka u sulan karto intaasoo dhami inay Soomaalinimo iyo dowladnimo ay ku xidhantahay miyaadan ogeyn miyaadan la soconay sharafta hooyada iyo walaasha iyo karaamada reerkeeda iyo qabiilka aad u ordaysa karaamadiisu ba inay Soomaalinimo ku xidhantahay miyaadan ogeyn maanta maraykan baan joogay qofka aan ku idhaahdo waxaan ka imaaday Soomaaliya wuu garanaya laakiin reer hebel baan ka imi laandheer aan hayo reerka yorka Soomaaliya anaa ugu laandheeraysan reerkaas aan ahay Soomaalinimo aana sheegay reerkaas aan laandheer aan ahayo halkaas ee geeska Afrika degay ayaa garanaya mararka qaar waan xishoodaa markaan arko qof Soomaaliyeed oranaya halkaas aan ka imi gobol sheegaya war naadir inaga dadtaas inaga tan inagu isku haysana weeye Soomaaliya taa inoogu dee laakiin caalamkan Soomaalinima laynoogu aqoonsan yahay waxa laynoogu aqoonsan yahay bahalka buluuga ah ee walaashan xidhantahay baa laynoogu aqoonsan yahay ciidina inooma aqoonsan anaa reer hebel oo laan dheeraaho halkaas aan degayo bal allah Soomaali maanta adduunku wuxuu yacni isugu faanaa
هر كاسين قاري يا يهور مركع عالم كنتين وقارن بقولوا هر مركع قاري إنا قلنا محن سكوا فانا أنا وأنا اللي بحس كتابتا أورير هبل أنت أصلا إنك رمي يا كبد لي وأراك في دبل سوي استأكرين وأنت دين تبين وقلت ريسك است ورجال ما دين تبين أفس علينا ندد لنا وكبا فانا هذانا كاسيد لنا سوتين يعني وحلا يرى آخر السبع كو وح عيب هانش لي بع وحلا قدرتها ونال يقول حلا قدرتها يضا الله سكوا إلى اليوم نين واحد لي والله جاب عرارة أما أنت قفكي واحد لي ده اللي جاب عرارة لحده بيحل إنه في هذا الأيام بينو بقرينا يوم حنو لأن هاي إن بدون هبل إن سلطان هبل إن مشاهد هبل ورجال ما إنه سو كي قاعد كل ليش مين هاي كان ما أنت يعني صومالي بل الما هاي ريا أكل في صور على نعيمي الما يروح هاي وحده سلبة الماض مبى مسكين هو يحبك وقدر صنايو كم الدبايو مؤيو وإسك أمسن يهي وأنا دعاني سحور سأمر دبايو كان هبارك قبيل أويه يا آدم حبده يا يد أكسو يبسن كرين يا آدم كنك كي استأكرين بيو حيرنا يسوى فريد كان أمسن وادقن ونعس والهب ولا دا وحن دلي كابه سقيلنا يا هذا واقع كق على ريسو كأذ أدو ولا هذا هي يجا أمسين كان الجرد كن بيو حيرنا يسدد هذا سام برد عليه بقى مرك وحن وقفنا بقى أو أيو أبن نقانا يعني وحوين الله غفان او جيسي انو نقانا كا امدد دبا كبلاية دقاء مدو حال اركيسا ميل والبا حبادي كاكتال ماشي اتكا سبحان الله يسان لهايد اران لهايد نام حلو اها قبقا كاليوكو دعاي وحال اران لياني كنو بمتراهدو فير هبل بنتا ينتا كسول لايه ودقال هبل بكتورو حباداسي ما ننكتا تكسول لايه باكتا اذا مريان ليكو عبكا اها وابا ننكنو بمتراهد دي ما بلها اللي كرتدي كون مو متراهد كنقضة ننكن حقابو كتهادي هاي إيه. هذيل أرال لها وقت. هذا كوران قبل كتيري قصة عن قبل كتيري أو للي هي قفك أنت هزديلو أنت هزديلو أنت هزديلو أيا فريد أيا جيس قرن أيا كنا مركز سامو حيري جيد إيه كما جود وحاله وجربي ده يحجبته وكهيا وإحنا كما جباين جرم هذا الصلاة دي مركي هوش اللوجة الجليل كي هذا اللعس كذا سيد مجوكتين وحي جعلي هينو دمي جبين لهايين صومالي لدي كاسي مرتوات وجدين جاس جاس بوقان عمالي إيه جاه ورالا أه كوي وضا جماعي سنجري والاك لجيدي أنا كاجوين إيه أنا جاس كهير هبل إيه نما جيب وضن ناغاها بأم جوابان وصيدون جاس وقالو جاس جرينو كلا لوغ جيستان جامعي إيه جرنال كجاغا مهيستان ويل إرباها كجاجاحان أو جور تلاغا كاني وحي وجعلي هالوضق ما جاهل قري هيستايري كورد مركا كان قري هيستي جاهل كا اي صومالي فريد ومالايسا كي جامعي هاي كي دالكي سوح وقبان لهاي كي اقونت لهاي نوح علي ونعس ويكن وسان مركا عيبتين ما هو عادد انه يوح علي صومالي اله ايا دوذي دهاي اله دوذي دهاكي نعم اله هي انكو يمنو أنا أسكدين بهش أنو مهما هي ذا صمد وحيل هذا بينكم مهما هذا لكن شون وحيل هذا بينكم مهما هذا لكن بين ويشكتها أنو مهما هذا صمد إذا بقى نقول نعبه هاي بقى الله يبى توصي كريري وعدينا وما مقنع ولا وما قدنا وهذا صه هذا النوع ناس عنا يا أو حجرنا يا عقل لي أو دمير لي أو صمالي أو دين لي أو دقن أو بحول أو يعني حو دحول منه صمد هذا نحول نهاية أنو شاقنو بحاجين بينو هاي هنا لا تريانو رهنا لكن النظر ضد سبحانه يا أو إلى هاي مسكح يعقل يعلم السيجي فعلنا أمام قدنا عدنا أمام مقنع أو إنه حق ينو هذا إنه يا أيد إنه ينو هاي مركع إنه حق إنه مقنع مين أدرك إنه هاي مين إنه حق بدل كرين مين إنه قايلين كرين مين بحي وين ما دي سي يدق إن ما دي سي وحكو أرنا يا إن صومالي أول قوة يا راي أنت أصلا سنة للهد لي شيخ بالله هذا الله إن محل أقويهم بالله هذري أديكم ما يشاك سقي محل كق محل كقبل كلو أنا وهذا ما تقيديه نعم ما يقول تاجرسن كان تلمان بيقول تاجرسن هذا ما كان فيديو عم الله يفسوق شد حلويل حلولي ناقة هاي جوري قاعد ما جوكتيد ناقة تي جوري قاعد جوكتو جوري قاعد دقتو مرك أنت فكرة دقل دن أمس إنه حنلاقي هرجة سوماليات ما أنت هدي عدودن كان إنه هجا جل هذين او ودنکه ودمنک هر مرای آن جونو او ودنکه نکلا حال های لایف آنیگی ولاشی سوامگشان شکل نن عادل هنگوری گنده
وان دقل لهن لكن وحن نوغو وحن إنا لايف صوغلنو قبده هني أسترناي ولو تلقلي إنا يقوريغو هويوض عم يقوريغو نينكو ده أي جوغان أي دقدان وحن لايف صوغلين أيو وحرق الصوماليات وحي بدين وحن نبادين بالامبال وحن نبادين تهريب أبسوط وحن أبسوط نبادين إنا إنا أدير كين أو نحيوغو إن أي هبل أي هلب كين جيدها فولان عورضين أي قاون تهي إنا دادك أغو الشرف تحون قبدها أغو الشرف تحون عالان كه أن كم من نهي إنت أسنا وحن نيالي رجينا الصوماليات هداد نبض نوهر سيدي لهذين هداد ودن كينا نوديس لهذين هداد قرن كين قعمها إنا إسقب ستين راكبوني إلى راس عسير أد قعمها إسهين لهذين هذه وحن نقولهن سيدي برسمات كي قبديه نقالي جي او اهايان ايان قاري عد شقادين انا كتغنو انا كو قوري جين ايدين هوي جوغنا absolutely استوران absolutely ايان قوري جين اصوان نقولهن اما قوري هوي دين عطاقنا اما قوري جين نكينا بين عاي والله مامي هنا لكن وحا لايف كنسو في دي سي واو ايل عد اذن كنبادين وشقادي اكا قابسين ان اسكو دايين انا نقابنو رجيني وحي نقدين لابو لابدين وحي نقدين وحيوان قارنا قبيالة دا قوستي قارنا وحا قوستي قيلات مركا وحا نوغو وحان إنا لايف كسو قلنو وحا نهي قبدا مسلمة وحا نهي مسلم مسلم دالي وحا اغنهي إني عورضينا بنانك إني كوها بونين اي دنبتاهي لكن وحا كيني إنا لايف سو قلنو إنا نقيلنو صومالي هكذا ماشي اي نقلقتاي ايا كيني أدي أنا وحان نيالي رجين قبيالد إيا قاد كالا قوستين لالوش كو شقيو انت وناكسن وركو دي آن لمقلينين و انت حن انت لالوش قادة تضعه اي كاقد ديريهين اي كاركسيهين اي كفريدسيهين و صعب كالوط تماية انت ياريضا وناكسنين عكت لمريه مرك وحان قو آنسان ما دام اي مرك داد كيني رجيني اي عيديني اي دايعاني هين اي عالن كيني بلوغ هاي او دايعاني هاي انا لايف سوف ديسانو انا نقايلنو انت كران كينا اه هيل اي هو آن داد كو وناكسن قرب استاغنو ويلش وناكسن هل يايد اه اي دود او هل قماي انا قرب استاغنو اون او بوحينو والالو هود قاكا اي قبيالة دا كراعي inaan garabkooda istaagno qof walbana waajib ayaa ka saaran ciidiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa rag iyo dumarba marka waxbaha dhihina maxaa gabdhaha leefka soo geliyay idinkaan aana soo geliseen su-aashaas idinka ayaa idinku soo noqonaysaa because waxay idinku soo noqonaysaa haddaad maanta noo halgami laheedeen hadday nabadda aad noo horseedi laheedeen maana soo tahriibteen in adeerkay ima xoogteen qaniis maa noqoteen facebook baad arageen wiilal soomaaliyeed oo qaniis ayaa ka buuxo lasoo bandhigay wiilasheenna qaniis may noqoteen gabdaheenna may bahdilnaateen marka waxaa na yeelay sumcad xumada na baday facebookyadana soo fadhiisiyey qaniis naga dhigay sharmuuda naga dhigay naga dhigay inaan soo tahriibno ajnabi aan la soo tahriibno naga dhigay waa idinka inta qabyaaladda iyo qabiilka qalbiga ee ka gashay inta qaadka bis ah shaqadooda noqotay ayaa na baday inaan waawaqaadkaas waaba intana laga haystay etoobiyaba waa intay nagu sixirtay rag dhan oo uba yaacaya warma ari baan ihi arga qabcada u yaacsiray baasha qabcada la yihahdo ma aqaan afreer koonfureedka waxa lagu yidhaahdo marka waxa weeye soomaaliye waa runteed walaasha hadalkeeda anoo ka daba tegaya oo nala leeyahay mar walba gabadh baa tahay naa orodo ilmahaaga wax siiso war ilmahaygii baan dayacaya oo kasoo tegaya oo reerkaygii baan dantayda anaa u baahan inaan wallaahi baanan u awoodin timeka aan life kusoo galo wallaahi baanan u awoodin run baan idin sheegayaa anaa tayadu iga badan tahay anaa tayada u cararaya anaa tu reer u cararaya haddana waxaan doonayaa adigu hawshaad ka gaabisa inaan qabto haddaad adiguna halkaa fadhido oo gabigaagaba mashquul sheeqadaadii oo dhamiba ay noqotay inaad intaad gruub yaro xunoo niica samaysato calan reer hebel iyo calanka reer hebel ayaa barakaysan jamhuuriyadda reer hebel iyo jamhuuriyadda reer hebel gabdhaha reer hebel iyo gabdhaha reer hebel ayaa qurux badan naagtee guursan lahayd adiga dee yacni camalkaagiiba habluhu intay qaban lahaayeen baad adigu qabataa dumarka ma caynayo laakiin annagu dhanka iyaga waqooyiga walaalo ninkii u malaynaya soomaalido dhamma inay isku mid tahay kolay kale dee ma nihin dhaqan isku wada dhaqan baynu nahay yacni haddar waxaaba soo baxayba akhlaaq xumo
قبلها نك لحظة حتى حد عن رفقه قطفته أما أي كل رباحه والله يبان لولاها اللي ترين دمرك نك دمرك الله لحال بلا قاعد ترين لما نبقى قبل لما هل ترين نك قبل لبها للبا مرمنا وناك بال عرين ترين يعني دمرك أنا معايا لكن دمرك هو دير رقو إله هيبا كلا سرين سيمر والرقو دمرك وحبي ديريهين وإله هيبا بسكم يتكلقين عقل قيه مسكح دير رقو دمرك ديارا حدا دو ناكو صوت نقطايو ما أنت دم بيضة ما يسيد لبقى دمر كان حتى سيدا أوفي علتامين لبقى بلوضة يريره وحد نقونا يسان ما أنت لن يتشيدنا يا ما يوحي قيسي ما يكسين ما يما يسيد إذن كاب دمر كنت أتكتك تين باد فود لي باد نقطين رقو رم بيضو سوش يقل رقو دنا ما أهم شايفين يو قارو وناك سن باتلا لايف محالو سوقش لايف ما ناب سوقل لها تين بو ما هيو وما نهلين الدون كيغان بود لها محال وح يسافر يسيء أنا وح كل شيء جيّه هدا يدلكوا يقول قرر إيه أهان لها أو أدوني ينبر وقعد إن معاه كويس سلام حلا يفهم كسر دوله هذا كان أكو هذا ما أراه ذين ده تذكر يقول هدول يسكو حسيه هاي والرجع يقول فكر ليه يهين واللم يهين رجع عالم كلم يهين ومريكا كنا كي العداء كأيسيد هو فكر يو هو فكر لها ويل كيجو ولا كي هو فكر لها ودلك سيد ذك سو وحلها وشغل عليه وقبلها سواق لها يسوي يقبلها ولا ما بيصير بهن مستحيل نمعن كنا ولا لها أدون كي جالس نبود لها أدون كي جالس برشة ديديو وحي جاي قبلنا لها لكن تي بعد تبيسي أنا أدقن عادي أو نال أو برواقة هست أو نمعها هست أو دولة هست بعد إيمان لأن هي كرسي أدور رادنا هي بعد حد جات شديس أنا شرف لي أو عرب يعني بقى يشرفته أو قيمة لي أو ما أنت ناق عدنا يتو عرب يتو ولا بقى نرد جمع ناق أنا هاي صومالية أقول لي بأن أنا من سنة هاي وريا أنا كسر رأيو وأنا من سنة هاي أنا صومالي تهاي سكن نفلا وقصر رأيسو وأنا من سنة هاي ناقة عالم خلق قروح لبدن صومالي أنا كم يلا هاي بعد هذا أقولها سيا عرب هذا ما أنت أوتها جوان كها سيا خدامات بأخر نقنية قبل دي عرفت هاي ويقصر رأيسا ويقصر في كرامي أنا معبد أنتها وايد ضل نك ولا لك دوه الجمية نك يدبه دوه الجمية أدرك دوه الجمية أبه دوه الجمية أنا قال لكن أدرك هذا الجم ما يبه هذا الجم ولا كان هذا الجم ما يواك هذا كصفر يعني نعدة كصهية أمة دي صومالية أمة دي صومالية إسكو كأنا هي هل معني هي سيش قدي سبعة نقطتي ثير هبلو دولة دا قعنت هاجيسة ثير هبلو دولة دي نقا ينوضن لها والإلم هذا رياله لايف أنا كل رئيس الله كفر يسنى نقد داي اللي بعثنا له هاي سان شرط قرب بارو الحين نمع يا شرف بارو الحين ملو البنا لقى السيني احترام يوح والبارو مضنين إنن صومالية شرف دارو أهين ملو البنا لقى استعجي إذا كان لقى شبيه هنقول يا كرسي أدور يسوع وهذا قدرنا كوجو ترى عندنا يوجو ترى بعض أرضي مركز يقدر شبيه سقران كيد الدفاع يا شرفت السيني وحد يقول بدشينا قحونت النقطة وحد يقول بدشينا قحونت اللي أنا قال إن هذا قحصة هذا أقول يكون صوته وهذا أقول كفس السرعة وروح من هذا يبده وهذا أقول قرب ساعة هو نادي قطورته وهذا أقول يباع صوته هذا ماشي أكو أستر لازم أقول قرب أستر وثير هبل على ترى هذا بعد جرسيسي ثير هبل ما كان كته جاي قحونت ما أنت جاي أتشان نبي بان قحونت النقطة سنقولي أنا لو كسر يو كعل أقار يوم حول أنا قا أدونك أنا قا أنا أدونك أحي قبل ده أقوله الرئيس يا تجارتك قصة عربي عشان بتيجوا الرئيس أنا هاي فأنا ما صار هذا نبي حنها قحونتي وحول ب يدو قبر صومالي ده أقوله الرئيس شرف وكرامه والباقي قبر صومالي أي الحي فأنا هذا نبي ما أنت وح الله لي وح الحي ده خدامات بن عربك هاي شرف يدو أنا عربك لها بن أنت ما تخدامات بنك هاي أنا معنى يعني أقوله بنك هاي ما أنت أتانا بيبقى وحنا وهاي بهالكي هدا وبعده حضر رسال قبل دي صومالي يدنا أتانا بيه راع نين مدوه بيلا سو ويا وجيي لأن كم مدوه قاعد دل كيس وكم هو يمان دل كذي أدوك سو ماذا جينا ما تبع سنن محاك هاك أدوك كي قرن كوب عسنا يمي هذا هاي قبل دن كي وجيي إيرير نين كم حال ورد شري أتانا بقينا فعلا ميانا هذي قاعد هاي قبل صومالي سقاوي سيا قاوي دل كذي يا كحيو جيي دلش شيء أف صومالي جبل لقيت كيون تعرف صومالي حاجة كبرنا يدل كي جبت شوي تلقاه عن شو قاعد أدرك يجي أنا في سمارة قول على كوب عسل هذا يقصو كعيي أذا دقة كيجي يشرفت يدي يقصو كعيي يقول الستة إصابة عصدي أذيك قرن كي يشرفت يا ودي أنا لها يقبر بريجي أذيك واحد أنا كشيفة بل دي بعثنا يعني يحيوان بقى أذيك ما أنت تشيف سطاي أو ساحة طاي أو معناها جاي نقطي شعر كان يعني هكون ميدو ناكتنا هكون ميدو كل بس هكون كرسو عن فرحك هكون صديارسو
كاد فرس قدر سنكو صديار سو هدونا شاكالا دوها نقطه فرد كدرر فيسبوك نعم لك هاي يرين هبل برين هبل بس لاسا يا قبر الله قبر قبا او كورا دلتاي او اي كودا شي قبري بعد قبر رين هبل اي سايو اي سيدراي تهايو قبر رين هبل واكر و حين اهين دو شركه سارو قبر ورميادن اديق قبر اسك دحدا حتى هذا القابل ميادن قابل دونين تار قبطه دا وحبا كان رين هبل تهي ميادن طول اديق دشاي شركه لغا لغا سو غويي ميير ايمان دور يدر سداسو كل بلايده امده دو شوغا سارس لوغا سار دون ميان اي قبلهان سوماليه كل ميد اهي تاد ولاشاي اه سوماليه الا لو ميد اهي miyaadan ashugood iyo sharafta ay walaashaa leedahay ogeyn in qaranimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo ay ku jirto ay safeer hebel ku jirin reer hebelo 27 sano beedna soo hordaagtay maxaad qabateen sooniyan qaxootiga ah maxaad ii qabtay reer hebelo nothing maanta hadaan qof wax u qabanayo waxa la oranayaa reer hebel way maxaa ka galay oo maxay iga gali waayidi bal maanta hadii cid igu soo duusho reer hebel cid ku soo duusho ما أنتوا حلقة صور شيء على كبلوج ها عارف ما أدري حلقة صور شيء ده سومالي دولة دي حلقة صور شيء حتى سومالي يا بروح لو يقان مقدش لا سومالي أنت كلا سومالي ما هو وده لا وي مقدش يا سومالي لو يقان سومالي حلقة صور شيء ده على كبل حلقة صور شيء ده قرن بدي وح حلقة صور شيء ده ما أنت حاكو قفلنا سومالي بروح حلقة سومالي يا قيل دولة سومالي محي قبر يسايك oo dawladda Soomaaliyeed dhashar ku yaadu u yeel awood awood ninku xuriyiisa ku walaal kuma dagaalamay ka dawladda kaliyeed wax ma qabtaa horta shacabka iyo markay shacabka israacsan yihiin ayay dawlad wax qabtaa aad iyo aad laakin ana maanta halka wax ka soo qabanay dawladda hadii shacabkiiba qofal ba oo fikr gooni ah aaminsan yahay wasiirkii fikr gooni oo aaminsan yahay xildhibaanka wasiirkii oo aaminsan yahay marka cadaalad ni imaanaysa dawladana waxay qaban kartaa haba yaraatee ma jirta fal kaligeedna fool ma dhaqdo waa shacabka Soomaaliyeed inuu israaca gacmaha isqabsada markaas ayay dawladda shaqeyn kartaa laakiin dawlad aan badaafi karin ba Muqdisho ilaa Shabeelada dhexe aan dhaafi karin maxay qaban kartaa marka waa marka budlaan wax ka dhacaan markay budlaan wax ka dhacaan waxa leey dawladdi Soomaaliya maxay qaban weys oo maxay qabtaan maba ka shaqeysan maada dawladda ama dawlad baa taqaanay badi indhaaday gaag horta adigu soo tal calanka iyo madaxweynaha wuxuu ku qaban weey beeshini maxay wuxuu kugu qaban weeydi maanta haddii Ethiopia ay ku soo dagaal kugu soo qaado qaylo iyo hayaay dawladdi Soomaaliya dawladdeedii ma dawlad baa dhibatay dadka calan baa dhibatay soo tal beeshini calan lahayd beeshuna soo tay erer magaca lahayd soo tay beeshuna dawladda ahayd ma aha ee dawladda Soomaaliya iyadu la sinaydba maxaa ka rabta dawladda Soomaaliya farmaacha sidan yir khayr raasidan yir maxaa u dhiibtay eeg markan anigu maanta wax u dhiibto ee aan bal ilaahay baa kugu dhaari waa qoyska ka soo qaad ninkii naagta isqaba ka soo qaad ninku naagta haduu isagu soo shaqeynayo oo biilki bixinayo oo ilmihi wixii la siinayo oo bixinayo oo wax walba isagu qabanayo haday naagtu ka tiif sata arintii ay qabanaysay oo ay ilmihi hagaajin weeydo oo ay guriga hagaajin weeydo oo ay nidaamka guriga waxaan weeydo kaliya ninku muxuu qaban karaa dad meesh waa qeyla imana si aan ku kala tagno meeshii xaal kale u roob hadii gabadhu wax walba qabanayso oo ninkii saaqday oo soo waxba qabanayn oo gabadhi ilmihi hagaajinayso oo reerki hagaajinayso oo wax walba soo qabanayso hadan hadaa tiraa hadaa wixii xumeysasada u xumeysay dad maxaad idii bitaa saaxiib ana awl wax qabsanayay guriga waad la lahayd magacun baad igala lahayd oo nin baad ka ahayd laakiin maxaad qabtanaysay weeye taas oo kale weeye yacni wuxuu ku shaqeeyaa wuxuu guriga wuxuu ku socdaa ninkii iyo naagtii oo labaduba gabadh iyo wiilku labaduba marka ay hawsha meeshooda ka wada hayaan oo wiilkiina dhankiisa wax ka qabanayo gabadhuna dhankeeda wax ka qabanayso oo labaduba isgarabsanayaan taasaa wax lagu noqon karaa laakiin tiiba hadduu qof kan jiifsado dowlad farkali fool ma dhaqdo farkaliye fool Soomaaliye ma dhaqdo gamcana wax wada jirba ku gooyaan baa shacabkii nimba meel ku xidhay madaxweyne u ah raisul wasaaro ay leeyihiin gaara baarlamaan bay leeyihiin gaara dawlad gaar ay leeyihiin maamulka maxaa loo dhin calan gaar ay leeyihiin yani mid baan xasuusnayn baa calanka buluug ah inuu calankiisii ahaa oo calanka reer hebel calankiisii ka dhigtay hadhow wuxuu koray calankii Soomaaliya waal aadar deeg gormal calanka Soomaaliya adigu aaminsanayd ba horta calanka Soomaaliya kaad ka cararaysay miyaan ahayn Soomaalnimadu taadan aad yani kali qaar baa wixii Soomaaliland kaliya Soomaalnimada ma diidanaa
waxa jira maamulo kale oo Soomaali ah oo in yar oo ay Soomaali kaga go'an raadinayaan in yar oo banaanka isku taagan oo hadaan Soomaali mar mar raadinaya. Sababtu waxa weeye, waxaad ka garanaysaa shacabki baa been loo sheego meel lagu haystaa, iyagii baa waxa la odhanaya. Anaa madaxweyne idin ahoo wax soo qabanaya, kii qaranka dhammaa ee madaxweynaha dhammaa ee loo dabageli lahaa, ee isagu lagu daba safan lahaa, ee hawsha isaga looga banayn lahaa, isagana xilka dal odhan lahaa niyo halka iyo halka waxaasaa ka dhe, waa laga lixda. Anaa madaxweyne abaa la yiri, taasi maxay ka dhigan tahay? Degooni baa u taaganay saaxiib, aanu runta isu sheegno. Waa baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisa cabaa weeye. Beerka jecli, xayda jecli, Soomaali waa ahay, laakiin Soomaali ma ahiyo. Arrinta xaggaygan ka wata isma qabanayso. Bahasha aynu sugun runta isu sheegno Soomaaliyey, aynu isu ogolaano dhibaato inay dhacdo cid walba ku dhacday, qabiil walba qabiil, oo inaad dhibaato u geysatay adna lagu geystay, aynu fahanno taa. Aynu fahanno Soomaalinimada inaynu wada leenahay, oo dhammaanteenba Soomaalinimada wada leenahay, dalkan inaynu wada leenahay, xukunka dalka inaynu wada niyeyn. Anigu waxaan taarili kasoo horjeedaa 4.5 oo la yiri qabiilada sare ee waaweyn ha qabteen, yaa ka xaaraantimeeya? Dhibaatadaas waa waxay Soomaaliya burburka iyo dhibaatada ugu bixi laadahay. Waxaa ugu wacan walaalahood oo wada dhashay oo isku hooyo isku aabba ah ayaa qaarna la liidayaa, qaarna waxa leey waalnaandheero. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay, oo aniga ilmahan dhalay oo aan gabar iyo wiil waxay ahaadaan, maxay ii kala dooriyaan? 9 biloodaan siday, hal habeenaan dhalay, waan soo wada koriyey. Maxay mama labada wiil miya, midna laandheera ee midna langaabi eh? May Soomaali waxay marka horumarka ay ku gaari laadahay walaalahood ay liidayaan. Midaa dhahay anaa laandheera, midkaas waa laangaab. War maxaa laangaab iyo laandheer? Adduunka laandheer iyo laangaab maba ka jirtaba. Qaadoba laandheeranimada laftirkeediba intaad qaadata bal waxhagaaji kugumaba qabsanayne. Intaad gebigaagaba isku duuduubato bal qaado, oo anaga laangaab ahe bal waxhagaaji. 27 sanaad laandheera ahayd waxna hagaajin weyday. Yaa ka madnoocay inay Soomaalida qabiilada kale ee la yiri qabiilada yaryar la yiri inay xil qabtaan madaxweyne inay noqdaansiwad sheekada soo noqonaasiwad anaa sii wadaya soo waxayso ra-iisul wasaare inay noqdaan yaa ka madnoocay, guddoomiye baarlamaan inay noqdaan yaa ka madnoocay? Yacni inay Soomaaliya iyagu hogaamiyaan oo hogaanka ay u qabtaan iyagu yaa ka madnoocay? Iyaga miyaan iyagu Soomaali ahayn? Qaar ba waxay ku odhanayaan mayee kani Soomaali maaha, nic iyo adeer. Runta aynu isu sheegno, yaa Soomaaliyade meesha waanu wada nimi dhammaanteenbe, waa laynaga waday halay meesha. Qabiilna intuu iska soo meel ka yimi isagu ma imaan Soomaaliya oo laogyahay? Qabiil walba Soomaaliya jooga lama keenin. America maanta dadka xoog lagu keenay ma aha, nin walba Soomaaliya waa laga helay. Gobanimada nin waliba wuu u dirirayo, nin waliba gobanimada dhankiisa haysta wuu u dagaalamay. Marka in maanta la yidhaahdo ninkii shalay u dhimanayay ee wax walba qabanayay, ee intaad adigu yacni xataa intaad adigu dhibaato ku samaysay, ee aad qaranka burburisay, aanba burburin isagu, dhibaatada aad u geysatana aan u geysana xaasha, baad weli waad haysta waxaad leedahay. Maye isagu siduu reer hebel anaga igu noqon karaa, anoo reer hebel siduu madaxweynihii ra-iisul wasaare ii maamuli karaa isagoo jifada noocanaba ah? Inaad goormaa lagugu xusay kitaabka dee? Bal aayadda ku xustay ii soo sheeg, anigu ma arag qur-aanka xusay. Qabiilkaasa weynoo caynkaa iyo caynkaasa kanana waa laangaaba waxba ma qaban karo. Markaad aayadda itusto ama xadiis lagaaga hadlay oo daliishan aad itiraahdo ilaa xadiis iyo qur-aan baa wax lagu kala furdaamiyaa, markaad isaga ikeento oo itiraahdo aayad caynkaasa baan ku jiraa oo aniga ii ogolaata inaan wax qabto, laakiin kani ma aha isagu nasab ma aha yanaa nasaba, ama xadiiska noocaasaa laygaga hadlay, waa sax waan ku siinayaa gar. Ilaa lama diidi karo qur-aan ilaahay iyo xadiis ilaahay gacan laguma sayri karo. Laakiin adigoo gebigaagube meesha lagaa helay, kana laga helay gobanimada aad u dirtay kana u diriray, inaad tiraahdo maya isagu anoo hebel reer hebel ima xukumayo, oo dee saaxiib daadu waado reer hebel xukumi mayse isaga, isba kuma rabo dee. Intaad dhibaato dalka u waxaysay, intaad dhiig miiratay, intaad ummad baabi'isay, intaad gabdho kufsatay, intaad wax dishay, inta weliba indhacadayga kii waxdina kusoo hortaagay yaad xil u raadinayo isagoo kuma samayn dalka. Markaasaad weliba maanta waxaad leedahay waxay ku odhan waay warniyo horta Soomaalidu maylka lunbay noqda indha adeyg. Waxaan arkaa qof walbo indha adag, waxaad ehdaba Soomaali baa xataad u cadaayahay
waxaad arkaysaa soomaali wuxuu odhaya waa lay raysis baa laygu noqday, waa lay cunsur yareeye, carab bay cunsur yadaysa, cadaan bay cunsur yadaya, sidan baa laygu yidhi, diinteydii baa oo adigii baaba walaalkaa cunsur yadaynayo yidhi yaa loo gelin oo wix lala cunin oo la guursanme maxaa lagu cunsuriday wadee sidaad adigu kan ka tahay baadna lagugu yahay. Qof waliba wixii uu samaystuu gudaa nin waliba waxa la yidhi ninkaad maxaa la yidhi ninka aad kabaha ka tolanaysa kiisaa la eegaa marka hore ka aad horta adigu balaayada isaga dhigayso ee aad adigu doonayso inuu wax ku waxayn horta isaga eeg isagii baa ku cunsuriyadanaya adiguna kaa sii cunsuriyaday saaxib hawsha saa uma socoto. Ilaahay ka yaab qof muslimaa tahay qof soomaaliya tahay ka leexo kan walaalkaaya ummadda sin wuxuu ku odhanaya maanta haddaan carab joogi lahaa waxba kamaad noqdeen adigaba kii kula midka ahaye walaalka abanba soomaaliya waxba ka noqonayn soomaaliya kii joogay baanba soomaaliya waxba kama noqon kara inta adigu adigu carab maxaad ka raadeen sida waxuga noqotaa soomaaliya bay daanba horta isu ogoleen bayna ad waxa ka noqotaan maxaad carab iyo cajab iyo adduunya kale maxaad waxa ka noqotaa inta adkiida horta adigu kaaga samayso markaad kaaga fiiqfiiqato oo aad hagaajisato oo aad nadiifsato oo aad wax ka noqon karto oo aad aad u taagan tahayo yacni musharaxnimo aad meel walba isu taagan karto ood ka siman tahay ku dood anoo soomaaliya herkaa waxba kama noqon karo laakiin adigoo waddankaagii jooga waxna aan ka noqon karayn maxaan maraykan waxuga noqon waayey maxaan carabta waxuga noqon waayey oo maxaad uga noqonaysaa dekaaga kama noqon kartidi waa inaad rayaalow inaan run soomaaliya run isu sheegno ilaahay inaynu ka yaabno waxay intaasoo dhibaato ahay baddan aynu ku dhibanayno maxaa la odhan jiray hablahan silcayeed wax kasoo sheegaysaa qarannimadan aan isku haysanayo maxaa la odhan jiray kursigan aan isku haysano hooyada silca sii aabaha ooyaya waxaynu kaga bixi karnaa qabiil ma rabno 4.5 mid jaahila oo qad ah oo aan waxba garanayn oo hadduu doono magaciisa iyo dee wuxuu soo akhristay lagaas 5 buu soo akhristay haddii la yidhahdo magacaaga ingiriisi ku qor waxaa laga yaabaa inuu san qoray aqoon baa beeli keensanaysa waxay odhanaysaa wuxuu taagan yahay M4.5 oo aniga hay fadhiisa dowladda walaadar ninkani muxuu haystaa dee ku fadhiisay meesha ninkan shahaado ma haystaa ninkani wuxuu ummadda ku matalo oo qarankan wuxuu ku qabta ma haystaa maya niyo aad maxaa kaa gala yacni waxay dani ugu jirtee beesha dani uguma jirto lakin waxay dani ugu jirtee ninkan beesha reer hebel madaxda beesha reer hebel ninka madaxda u abay dani ugu jirtee isaga isagu ninkii inta u qaadanayo la qaadan kara ma aragtay bay dani ugu jirtee waxaa jira qaar aan midhba qori karin laakiin daacada wanaagsan garan maskaxda garanaya meel ay wax marin karaan laakiin aan loo dhiibayn lama rabo sabab isagu wuxuu rabaa ninkan wuxuu goynaya ee barhka u qaata barhkiisana siinayuu rabaa ay isla shaqayn karaan laakiin kan ummadda iyo dadka u danaynaya ee wax siinaya ee ummadda soo ururinaya ma rabo maanta khayro cid waliba ogta intuu qabtay 8 bilood hashiisu jirto kaba yar 6 bilood baan umalaynaya xukuumaddiisu jirto ayaa cid waliba haysataa maraykan baa maanta sirdoonkiisa wuxuu lahaa waa tuugo shidaalka bahasha shidaalba wax ka dhacay waa markuu u saxeexi waayey ilaa waxaa laysku qabtay war markii la fiirfiirinayay bahalaha inta gaaska ku jirta waxaa la yidhi iyada soomaaliya lasoo baarin gaaskii soomaaliyan soo baarnay baanu odhanaynaa noo saxeex khayrow maadaama baasha isaguna dhanka soomaaliya u fadhiyey noo saxeex waxaanu odhanayn oo soomaaliya dayn ku goynayna hadhow waxaanu odhanaynaa soomaaliyey shidaalkaagii baanu eegnay lacagta caynkaasaa lagu leeyahay caalam far waxaanu tusaynaa sidaa markuu diiday baa la yidhi ninkan waa argagixiso ninkan waa tuug ninkan waa qaa'in sabab innaga la inaga arka innagii baa durbaanka u tumayna odhanayna masaasaa la yidhi allabay waxa laydhi waa khaa'ina waa tuuga inaga qabto oo ma eegayno war innaga dan ma inoogu jirtaa dhibaatada tan iyo waxaan dadkuna watanse dadkaasi dan ugu jirtee war ninkan beenta inoo sheegaya aynu horta iska hubino war ma innagaale dalkan horta ma innagaale mise carab iyo cadaan iyo dad yow kalaalo iyo afrikaan kalaalay ma dad meelo kalaala inooga taliyaa mise innagaa dalkan iska lahoota u tashano talada dalkan ma innaga inaga go'daa ilaa inu isfahano shacbo haddii aynu innagu soomaali ahaan shacab ahaan aynu u taagan nahay oo aynu garab siinayno oo wax wal ninka gobolka maanta haysta iyo ka madaxweynaha iyo ka baarlamaanka fadhiya iyo mid walba aduuga innagaa ka adag yay u taliyaan waa innaga inoo taliyan de ii talin maysa haddaan idhaahdo ii talin maayo maxasaba igu talin adeer ma ku firisanaysa kursiga ninkanaan rabaa inuu ii taliyo garaaw ima tiranaysa ka bax meeshan ima imanayo imana talinayo
لكن النجح حدين ونراهنا إن ما إيه وإن عذارك يو وردين عذارك ويه لكن حقوقه ده أذكر داست حقوق راعي يا قبيل ما أنت بحش كوي رب حيسن تهاي إن قال يرد لي هاي بكو أرنا يا ما أنت يسوق توسطنا بحورنا يا دك بينهم مريسا يا دون كلا إن قال أقون سين يا دون كلا كرر كسو حين يا إن قال ميرشل إن هاي إن قال كانوا هو ميرت ما أنت إيه يسوق سوق العرسنا وهذه هبلو محقوق بتاعه فهم يسوق رغنو Soomaali halkeeba maanta iskool free ay free laga helaa oo dan yarta iyo umada masaakiinta ay waxba haysan ay free u tahay caafimaad free hagaabay maanta Soomaaliya ku haysata oo aydan ugu jirtaay oo haysta umad masaakiin oo yar aan waxba haysan la yiri laga naxay oo la yiri gala idinku caafimaadkaas waxba la ka qaadmaayo ma jirto wala guriga la haysanin oo masaakiintu waad aragtay iska deedad waaweyn waxbayba u adkaysan karaan تمن تردي شن تردي كابي تمن تردي باقي ده هذا سحده حمق لوقيا أو هداد ويدي سكو أرنا يا تتكو دي دوحة ما سوى كسر تري ماش اللي يقول حنانين يينا كوا إن كارت قبيه ماش حنانين يبا ويحي مدى لوسر دي بقى حتى اللي يري بال توك تصور دافتاي اللي يري نابل انت هاي لقب حس يجي بس يكلا قاستي وحبنا لقب مسيو وإلمي هي يري يرا هل دوبين أرنا إن إله يوم حقنا لقى هايستا إله يوم حقرنا لو بحين دولة دلك نوجودة تنل محي إله حين دلك ودة تيا دلك تي صور تادو دلك دلك يصير كل شيء فتاة روا لانكاب أو قبناها أو قنوي المهي يراء صغير كا أبي ياشو دشين هل كأي يعني حمك تلو قيان إيه أين نلو دكوا هايستا عاف ما دكوا سما تسكر هذا طول نقض ربك كود أيو meel oo rubka kaga saaxad rubka hadda ay inagu daaraha in ka saaxadno isagu meel ka saaxad aan haysan go'o ku huwa aan haysan cunto uu ku cunaan aan haysan oo gaajo la oranayo wallahi baan been u sheegay in tv-da ka daawada hadda been iga moosan youtube-da ka daawada ilma yaryar xataa ku yaani waxa inaga tagay diirkan xariista lahayd oo dhanba inaga tagay waxa uu qofka damiirkiisa iyo iimaankiisa haduu dhinto qofka iimaanka wax walba waxay waxa ducadeysto caadeysto caadeysto damiirkiisa إيمان كارنتا إيمان كي يدمير كي أنا أردن تاي وحد كجرا نيسا محل أردن شري المها يري يري يجو قات شيسن أنت اللي جن نحلها الله سوا قبلها أو بحلا سيلها بانين كمان تهور دال كلي إيمان كل اللي قاد إنه يهي وجمعنا حيو ور أديكوا بوي حد ما أنت أد أص أب مارك تين نور الم مارك أصلا درست و المها جا المها جا سدع سوا كل الله ما تعلان الهينة المها وحسي وحلو كجرا بدلنا يا وقت ما تيجي كوبي تمنجر وقت إيه دقة طبعا نحن بلا كسر يا دكتور صاحب بيجي حتى هم بدأ سبحانه إسكسين كانوا وياي صدق أهان كل أبو قبى ياي يجوا حقنا يعني ويحكى لي عنا ما هيسن هم بدأ سكسين كانوا وياي ولك سنة ورقان كانوا وياي المية ركابي تمنتري تبنتري مركو ليه أن كهرب بيدش إن ولك يدق أن هم بدأ كسر يا ورمينا الدين الحين سماليه وريمانك الدين كحقو آد ورقو دينا هذا الحدو بعد رأي سن محل سوق يمس محل سوق شق لين هنا حكاك سفتين حين كل عام ما حد يقول هاللي هنا رنتها إيه فرق قدر مو ذا شايفين إنه فرق وقار ونكسن يقار حين بوليهن سد دمك قار حين يقار ونكسن بقوليه هاي لكن ولا وحابت هاي أنت حماي كل جن ما أنت أنت ردت كسوهي ده هدي أول بحاليهن الله بكفي عنده هاي عدي أرام ما يسقولي خير كقول حلاني يقولي بحاله كسويا عشرين ده عدي أركب مثلاً الله وضقفه ولا أكسن حقه بين سوشي غينا وحا حبده ستة كمان تقايلنا إياه قرن ماذا أقايلنا إياه وحا كدن بضن كانوا أقايلنا إياه وركسوا تشوق لأيه قريقة ستة أمدي بماي أمدي بعصر إياه باكسي دران إساقا كواسا كبضن مركا كاسا تسالك ونقن إياه إيقار هالنقضة ما أنت قريقة هدا سواق شو أو قريقة إنتي سيوها ريبا دي دخسيقة إيو يبرايض وكاقا سوا يا عيسو قالك جذور هنا على وركه هيلو هجاشتني إنك لي تصارك كانت كقاعدة كرادو حاط أرنا إسا جوري جيبت ده هدوس الدنيا هي جودي هسي بلاي كسيك شو بقى عرر إسا مال بلاي ده نجي وصلنا كعكس أو حسن طيب مرك رج على أركب سكي بلا هجر يوانن كي قري جست يوانن كي قبلها عين يوانن كي مال ول بلاي يدلكو كده قلاي يوانن أركب ما يد أنا جو كان سواق يلنا يا سقو والله بيه صدق يا أفروي شخصي لكن 100% مركيت هاي 70% وحنيه ومركن طلع سوشيال 30 أو برد برد أقول مسا هل برد أقول من بعد شو عندك أقول من أيسا هذا تقول حتى تو مرجع رجع وحى أنت ودي وأنا أكسنيد أودي
وانت حميد اي قرد دمسك هيدا ايمانك الله كقاده اي ددك اي امدي اسكو دريسي كاسا يعني